magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxaa munaasabad ballaaran lagu xusayay xuska sanad guuradii 2000-aad ee kasoo wareegtay 18 May oo lagu qabtay dalka Mareykanka gaar ahaan Washington iyo nawaaxigeeda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen saaxiibada Soomaaliland oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socday safaaradda Taiwan iyo sidoo kale Washington ambassador hore uga soo shaqeeyay State Department iyo sidoo kale shaqaale sare oo ka socday aqalka Congress-ka Mareykanka. waxaana mas-uuliyiinta kala duwani halkaas ka soo jeediyeen hadalo aad u qiimo badan waxa isaguna khudbad miisaan leh halkaas ka jeediyay wakiilka Soomaaliland Washington Mudane Bashiir Sheekh Umar Good la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Dr. Cismaan Sheekh Axmed dhamaantood waxa ay ku dheeraadeen qiimaha madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale horumarka 23 sano ay ku tallaabsatay Soomaaliland iyo xusuuska kala duwanaa ee 18 May si dadku ay ugu dabaaldegeen si ballaaran iyagoo muujiyay qadiyadooda madaxbannaanida Soomaaliland shacab weynahi ka soo qayb galay xuska ayaa iyaguna halkaasii siyaabo kala duwan uga dareen celiyo waxayna dhamaantood tilmaameen qadiyadda Soomaaliland ay tahay lama taabtaan saaxiibada jamhuuriyadda Soomaaliland ee habeenkaas halkaasii ka hadlay waxay kala hayaan Ambassador Tabor Ambassador Better iyo sidoo kale Beto dhamaantoodna waxay meel adag ka istaageen in qadiyadda Soomaaliland ay tahay lama taabtaan waxayna bogaadiyeen dhamaan dadka reer Soomaaliland ee daafaha dunida ku nool ee u dabaaldegayay xuska 2000-aad guurada ka soo wareegtay maalintii ay dib uga la soo noqdeen xornimadooda dalkii la isku rajeeyay Soomaaliya ee 8 ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil هل فضيدي هاجة مالية ديت واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا